حق الدينتا the other side because mission waa laga tigay god kayno ku kala horayeen qof bugaag tan jecla inaan akhrisado inta badan waxaan dhageystaa podcast badan interest waxaan ku ahay nolosheyda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaq diinta the other side because mission waa laga tigaya wax badan baan jecelahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba marka diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya soo hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid maxaa kugu dadka ku xusuusanayaan an insha allah hadday dadka ugu xusuustaan waxaan ahaa qof dadka soomaaliyeed iska jecel inay walaalo noqdaan inay noqdaan dad maanta fahmi kara waddankeennii haddii annaga waxba ka tarin yaa waxna taraya hadda laba abwiil baan korinayaa af soomaali kuma hadlaan anigiiba haddii mar dhaweed baan af soomaali si fiican sii baranayaa haddaba maxaa soo socda next generationka kale maxay dadkeennii ku dambeyn doonaan intaasaan isweydiiyaa so insha allah youtube-ka marka google la geliyo soomaaliya somali people haddii wax wanaag soo baxaan intaa igu xusuusta intaas odhanaya adduunkanu waa habeendhax halkaasaa loo wada socdaa godkaynu ku kala horayne dhammaan waan hoyanaynaa markay heddu ku timaado kolkaad hor ilaa istaagto xisaabta lagu higaadisho hortaada la keeno buugga intaad hashkadayn lahayd hareeraha dhowri layd imikajaan ishaysataaye haddeer ka fogaada xumaaha hoy hoy samakaydso u hiili cabdaaladdo haybtiinnu xaqsora noqoto haddii kale waad jallay kugaad xidhanaysid maaha inaad ishagoogta maaha heyiga muslimnimadu taallo halkana saxada laga raba kulli shay bilniya ogow ka fogo xumaanta hareeraha garabyadaada malaa'ig baa heeganoo qalin baa lagu gud hayaaye hamooga nina middaa haddii kale waad shallay allah yaa raxman raaximiin yaa allah